si walba oo aad ilkahaaga u cadaysatid lagama yaabo inuu cadayga kaa daaweeyo dhagaxaanta ilkaha ku samaysma, balse si aad iskaga daaweysid waxaa u baahan tahay inaad booqatid dhakhtar ilkaha ah. Dhakhtarka ilkaha markaad booqatid wuxuu kuu samayn doonaa nadiifinta ilkaha. Si aad u jeedidbo, qaabkan ayaa loo nadiifiyaa ilkaha, waxaana la isticmaalaa mashiinka loo yaqaano ultrasonic scaler. Muuqaalkan ayaa kugu sharxayaa waxa uu yahay dhagaxaanta ilkaha ku samaysma, waxyaabaha sababo, iyo sida ugu fudud ee iskaga daaweyn kartid. Balse intuusan muuqaalka bilaabanin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like ay saarto, sidoo kale aad la wadaagtid saaxiibadaada si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan saaxiibyaal. Si aad muuqaalka hordhicisa ka soo aragtaybo, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku sharxo dhagaxaanta ilkaha ku samaysma, ama wax loo yaqaano huurada. Dhagaxaantan inta ugu badan afka caafimaadka waxaa loo yaqaanaa bleak ama calculus. Run ahaantii dhagaxaantan waxay ku samaysmaan inta u dhaxayso ilkaha iyo ciridka, midabkoodana inta ugu badan huruud ama jaale weeyaan. Dhagaxaantaas inta ugu badan dhibaatooyin aad u badan ayay leeyihiin. Haddii aad iska daawey weysid ama haddii aad iska nadiifi weysidna, waxay kugu sababi karaan in gabi ahaanba ilkahaada aad weysid, ama waxay kugu sababi karaan ilka la'aan. Haa, haddii aad dhagaxaanta ilkaha ku samaysma aad iska daawey weysid ama aad iska nadiifi weysid, gabi ahaanba ilkahaada waa wey doontaa, ilaahay kuguma sababe. Sidoo kaleeto, haddii aad iska nadiifi weysid dhagaxaanta ku samaysma ilkaha, waxay kugu sababi karaan xanuunka loo yaqaano yiridka, oo ah inuu caabuq ku samaysmo ciridka. Xanuunka loo yaqaano yiridka, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan ku sharxay. Haddii aad jeceshahay, waa soo daawan kartaa qaabka loo daaweeyo, qaabka looga hortago, iyo xog badan oo ku saabsan ayaa muuqaalkii kaga horreeyey ku sharxay. Sidoo kaleeto, haddii aad iska daawey weysid ama aad iska nadiifi weysid dhagaxaanta ilkaha ku samaysma, waxay kugu sababi karaan nambar labo inuu ciridkaaga hoos u durqo, ama wax loo yaqaano gingival recession. Run ahaantii dhibaato aad u weyn waaye haddii ciridkaaga hoos u durqo, waxayna sababi kartaa inuu soo muuqdo qaybta qotada oo iliga uu leeyahay, ama ruudka iliga inuu soo muuqdo. Markaa waxaa dhacayso in aad gabi ahaanba iligaaga aad weysid. Waxaan u gudbi doonaa qaybta xigta oo ah maxay ka kooban tahay wax loo yaqaano huurada, ama dhagaxaanta ilkaha ku samaysma maadaama ay adag yihiin waxay ka kooban yihiin saddex shay oo laisku daray. Saddexda shay ka kooban yihiin: number kow, waxay ka kooban tahay bakteriya ama jeermis. Sidoo kaleeto, number labo, waxay ka koobnaan kartaa ama ay ka kooban tahayba cunto. Sidoo kaleeto, number saddex, waxay ka kooban tahay wax loo yaqaano candhuuf. Marka saddexda shay oo isku tagay ayaa sameeyo dhagaxaanta ilkaha. Qaabkii u sameynayaan ayaa ah, tusaale ahaan, markaad hurdada kasoo kacid, haddii aad ilkahaada nadiifinin, ilkahaada waxaa ku samaysmaayo lakab. Lakabkaas ilkaha ku samaysmaayo waxaa sameeya inta ugu badan bakteriya. Lakabkaas ilkaha markuu ku samaysmo, waxaa dhacayso inaad cunto aad cuntid, aad quraacatid. Marka haraaga cuntada ku haray, bakteriyas ayaa cunayso, qaabkaas ayay ku samaysmaysaa. Sidoo kaleeto, waxaa ku biiraayo candhuuftii afkaaga laga heli lahaa inay bakteriyadii quudato candhuuftaasi, iyo sidoo kaleeto haraaga cuntada aad cuntay ee afkaaga ku haray. Marka qaab noocaas ah saddexdaas markay isku tagaan, waxay samayn doonaan lakab adag. Lakabkaas adag way adkaan doontaa inaad ku nadiifisid cadaygaaga. Marka lakabkaas markuu meesha ku samaysmo, way adkaan doontaa inaad meesha ka saartid, oo wax adag ayay noqon doontaa. Marka qaabka ugu fudud aad ku daweyn lahayd, muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan kugu sharxayaa waxbaha degdegin, balse waxaan kugu soo gudbi doonaa hadda qaabkaad ugu hortag lahayd, qaab noocee aad ugu hortagi karaa inay dhagaxaan ilkaha ku samaysmaan. Qaabkaad ugu hortag lahayd dhagaxaanta ilkaha ku samaysma, waxaa laga rabaa inaad raacdid qodobadan soo socdo. Number kow, waxaa laga rabaa inaad sare u qaadid nadaafadda afkaaga iyo ilkahaagaba. Haddii aad ilkahaaga cadaysatid maalintii hal jeer ama hal waqti, waxaa laga rabaa inaad ka bedisid oo aad ka dhigtid labo waqti ama saddex waqti. Sidoo kaleeto, waxaa muhiim ah inaad cadaysatid cuntada intaadan cunin ama cuntada markaad cuntid kadib. Sidoo kaleeto, waxaa laga rabaa inaad cadaysatid maalintii markaad cadaysanaysid inaad isticmaashid dawada ilkaha lagu cadaysto ee loo yaqaano Colgate. Sidoo kaleeto, waxaad isticmaali kartaa number saddex, dunta lagu nadiifiyo ilkaha dhexdooda ee loo yaqaano flossing. Duntan run ahaantii waxaa loogu talagalay inay nadiifiso ilkaha, gaar ahaan haraaga cuntada ku haray labada ilkood inta u dhaxayso. Marka duntaas ayaa isticmaali kartaa si haraaga cuntadaasi ku haray iyo bakteriyada ku jirto ilkaha dhexdooda ay u nadiifiso. Sidoo kaleeto, waxaad isticmaali kartaa dawada lagu luuluqdo ilkaha ee loo yaqaano mouthwash.
دوادان أحد وجديد وحلوي قنا mouthwash الكا يا لول القضاء رنانتي أدى يوفي عن تاعي وحلو قلت له جلي إني حراق عن تذا أي أفك كهرة أي جاري وين عضيق يو فلانسنج وحكوش أجنبي إني دوادان نظيفسه إسلام مركان أفك عجي كسرته مركان سدح هذا سدية أدى استعماشيد وحنه با إن أفك عجوح عن تاعه يسن كهرينين أذن الكا هذا كأركي دونين وحلوي قانو لجحان أمهوري سيدو كلا قابك كلا دوغورتي كرتيد وإناد إسكي يريسيد عنتظا إي سكرتي كوبادان تحي وحاولة جيدا عنتظا إي معمعانك إي كوبادان تحي سيدا شوكولاتظا آيس كريمك سكرتا إي قود هامبا عنتظا إي سكرتي كوبادان تحي مركا هديات حتى استعماشيد وحاكو كل طلال هاي مركا هد استعماشيد عنتظا سي إنا إسلامركي بو إلكا هذا عادي ستيد أما دوود الولو لغض إلكا هادا كوشر حي هاد استعماشيد وحان أقود بدونا قيب تحكته oo ah sidee loo daaweeyo dhagxaanta ilkaha ku sameysma ama wax loo yaqaan bleeg dhagxaanta ilkaha lagu ku sameysmo waxa ku daweey kartaa number 1 wax ugu muhiimsan waa inaad booqatid dhaqtar ilkaha ah si uu kugu sameeyo dhaqista ama mayrista ilkaha dhaqista ilkaha inta badan loo sameeyo qofka dhagxaanta ilkiisa ku sameysmeen waa procedure ama habka loo yaqaan scaling si aad shaashad ugu jeedidbo qaab noocan ayaa loo nadiifiyaa dhagxaanta ku sameysma ilkaha waxaan la isticmaalaa mashiinka loo yaqaan ultrasonic scaler mashiinka waxaa loogu talagalay in dhagaxaanta ilkaha ku dhagay ama sidoo kale to dhagaxaanta ku sameysma ciridka hoostiisa in lagu nadiifiyo run ahaantii aad ayaan kugu la talalahay inaad sameysid ilka dhaqistan hadii ilkaada dhagaxaan ii leeyeen sidoo kale aad booqatid dhaqtar dentist ah 6 bilood ba hal mar sababtoo ah dhagaxaanta ilkaha ku sameysma inta ugu badan waxay sameeyaan soo noqod oo 6 bilbo waxa laga yaabaa hal mar ka mid ah in ilkahaaga ay ku sameysmaan marka 6 bilbo waxa kugu la talinayaa inaad dhaqtarkaaga ilkaha ah amar booqatid si uu kugu sameeyo xaaladaada caafimaad ee guud ee ilkahaaga uu jeegareeyo hadii dhagxaan ilkahaaga leeyahay uu ku nadiifiyo hadii aadan lahayn oo iska daayo waxa rajaynayaa muqaalkan inaad ka heshay macluumaad badan oo faa'iido leh si aad u heshid fariimo caafimaad oo joogto ah fadlan waxaan ka codsanayaa inaad muqaalkan like saarto sidoo kale aad la wadaagtid saaxiibadaada si ay ayagan ugu faa'iideystaan mowduucan muhiimka ah ee run ahaantii dad badan ay la dhibaateysan yihiin sidoo kale waxaan ka codsanayaa haddii aad iga daawanaysid Facebook page-kayga inaad follow gareysid sidoo kale to haddii aad iga daawanaysid YouTube channel-kayga subscribe saarto si aad ula socotid macluumaad caafimaad oo aan dhawaan ku soo baahi doono assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh